يلا سند وعن او ونكسن انا غو عا وصبرك كوسن دونا سند كوسوب اي نبدا كون اي سديد وعن سند واتان وروحي نبسو غادي هابين كان عا وعدالك يدوينا وركي هابين كان عا وعن بين دونا وركي ابدن بي اي سند كا عا ودمان اي نبدا كون سدونا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدبر ودر كرون وركي لهابين كان عا وحق تلفزيون كان عا وحا كمد اه جمهوريه جوجسيده ودمدا عالم كلها عا ولدر دونا سبركا سنه كعصب اي لبدا كون سديدا واد كوركي دونتان وركا يغا حبين كان عا وا وربحين سنه كعصب اي مدحولها جمهوريه بدليها غلها حكومه مدن اسماعيل عمر جيله او ساكا كجيدي اما او قبطه صحافه بلكا وزارد أرمي هدريد دا وحا ما تلقو قبطي فضي كوساب سنمارين تا غرقار كا جهوتي اي هشو ورقة كلاو بالكا وحا كمدا وزيركو كفينتا يباقان كا مدانا عادة عبد الفارح او ما تا سوق بقبليد اترتان حقا عيارها باقان كسوتي دا حقا ورقة عالم كنا ودان كا كين يوحا لغوسو ورمي يا ان كبادان بغلقوف إلي كوبيتين قالا سيك كان دعان كهذا الوطو كدا اي ودان كا سيكين يا كبدي مركي لغوبا واقعي مدهونها ودان كا سيكين يا موايكي باكي ينو بيبو ليستي عبدهين تي حقا مدعتي من مدى ودان كا باكستان نوحا لغوسو ورمي يا ان شكي خوب لو صودلي ان ديبو عبدو يا ان كري عبدهين تي حقا بارلمان كاد او يدو لوقو شيء ان لقبتو اسيبه دا بيش جانبي يا نقري دونا عاو وصبر كاد هادو عربي لو اقبلو وركي او دن سند وعن او ونكسن ودا دوال يلا او وانو قلي بولو سند كا اصوبي لبدا كوني سيدي بس عبد مركا هتاي سخبركا حبين لو وحانا دمان بحدا دول هرادوغي تلوشن كا جبوتي ان ليرا جيرنا سند وعن او ونكسن ان او رب الموغا بيدو سند كا اصوبي لبدا كوني ايو سيدي ده مدعوليها جمهورية ده قدوليها قولها حكومة ده مدالي اسماعيل عمر قيلي ايا مانتا واربين حقا تلفزيون كا وحا ورجي سند وعن او ونكسن دمان امد ده رير جبوتي كوا كوا العاصمة ده ايا دمان شرطة قبل ايه دلك بديسة واربين تا مدعوليها قيب كاملة وحا وكيري. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes de Djibouti et des régions d'intérieur, c'est avec bonheur. Il y a Farhad Ouassel, il y a Yuska, Sanatka, Osub, et la voix d'Akum, il y a Sidé, il y a Ouassel, il y a Blam, il y a Ouhalis, il y a Chedil, il y a Hambalio, il y a Bogadil, Ouska, Sanatka, Osub, et il y a Ouala Ouska, il y a كاسيو عا والله ما يتبكى صبرك صبرك لو حسيت دولو بودهان عالم كايدلك فرحد ايي تهي او فرحد ولاسن ايي تهي هو شينا او سند ولبا درن بوليا او غدا لسا سيدي المستقبل كاسو سودا اي رجديس او نقول لهيد مد ولاسن او ودا ولاسن او هرسودا دلالك يجا بلوغا سند كان عصب وحي تهي اليد aan ku qabano sidii qof walba wiil lahaa caafimaad wanaagsan sidii sanadkan uu u fogeyn lahaa wixii xanaa dhibaatooyin iyo sawalnimada waxaan weydiisanaynaa allah awoodda leh in uu naga aqbalo dhammaanteen in ummaddu ay rajayso wixii qof walba noloshiisa ka maqan in uu si fudud ugu helo sanadkan cusub ee 2018 dhammaan waxaan ku sugan lahay oon ka sugaynaa in markaas uu dabaqo nolosheenna dadnimadeenna iyo kor u qaadidda wax ka beddelka xaaladaheenna walaalayaal dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan haysano xarigga kalsoonida iyo midnimada qaranka iyo nabadda. وربحين تابع دخولها جمهورية دا قدوم لها قولها حكومة دا مدانة إسماعيل عمر قيلي وقتها قلي بلو دا سمد كعصوب إيه لبدا كوني سيدي دا وربحين تصور الله سعود دون تان دا وضيال هبين كان عاوة أكيد ورقة يقا دينا أفكا فرانسيسكا سغالك عويس نمو إن شاء الله اسماء بلو دا سمد كعصوب إيه لبدا كوني سيدي دا كوركة سن تلفزيون كا جبوتي ايا ما تصور احمرتي عاصمة دا يدا دا كاري جبوتي كاركود أن وحكا ويديني بريكود سند كاسي عصوب إلى بكم سدي دايا بلاد دونا عا وح سعد مركا تاي سبركا وحنا كبر ينا ربي إن سند كم ولغ سند كي خر مركا إيه برارها إيه بش بش كإنتبا وحنا كبر ينا سند كسند كيسة إيه كوجا نو عف ما قب إيه بش بش إيه برواقو.
waxaan salaamayaa salaanta sanadkan jadiidka asxaabtay oo dhan todoba horta waxaan u wareysiinayaa madaxweynaheena sharafta leh mise ismaaciil omar geele iyo marodiisa khadra xayd marka waxaan ku xusin doonaa asxaabaha oo dhan sida suqta g5ta asxaabtay khabiir asxaabtay inta oo dhan dambe waxaan wada salaamayaa ciid wanaagsan baan leeyahay boonaanii baan leeyahay iyo ummadda nin maxamed iyo jumhuuriya jabuuti oo dhan shubisaniinta meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan bonfet iyo waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil omar geele iyo marowdiisa iyo ummadda jamhuuriyadda jabuuti oo dhan ina kuwa araan sanad kheyr qaba oo bashbash iyo barwaaqa sanadka jadiidka ilaahay sanad barwaaqala inuu nooga dhigo yaan rajaynaya ta ugu horreysa waxaan salaamaya madaxweynaheena ismaaciil omar geele khadraa maxamuud xayd iyo dadka shacabka reer jabuuti oo ku dhanba sanad badaane iyo bashbash iyo barwaaqa waayo sanadkan sanad aan ku eedaynaa sanadka in dalalkeenna developmentu uu ku biiray kadiheenni wanaagsanaaday iyo dhulkeeda wanaagsanaaday waxaa sirtu aan u rajaynayaa dalalka muslimka ah inuu ilaahay dhibaatada ka qaado sirtu ay tahay dadka reer soomaaliya maqaadisho ilaahay ha u gargaaro ilaahay maaragtay wanaag iyo barbar iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay ha ka dhigo ilaahay dhulkooga ku soo celiyo dadkaa ka qaxayna ilaahay dhulkooga wanaag iyo nabad iyo isku soo celiyo isku soo wagaajiyo ta kalena shicibkeena reer jabuuti waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanad barwaaqo leh inaan nin iyo meeshu uu joogo aan ducada ku wada ducaysanno oo si wanaag aan u ducaysanno calool fayow calool fiican calool wanaagsan inaan ku wada ducaysanno dalkeennana horumarkiisa inaan u ducayno ayaanu doonaynaa waxa weeyaan axaan weydiisanayaa hooyo iyo aabbo iyo inanba inaan bashbash iyo barwaaqo lagu wada ciido oo ilaahay aanu barino oo sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo afadbay ku saabsan maaraynta gargaarka horumarka jabuuti ayaa maanta lagu qabtay danta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jabuuti fadhigani waxaa ku kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha sida wasaaradda waxbarashada qaranka wasaaradda caafimaadka qoraalka maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo fadhigani ka qayb qaatay wakiilo ka socday qaybaha iskaashiga horumarka sida laanta b fadhigani intuu socday waxaa laysla eegay qaabka loo yoleelayo isku xirka maaraynta gargaarka jabuuti ay hesho wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda ayayad waxay qaabilsan yihiin isku xirka gargaarka jabuuti ay hesho guddiga sharciyada ee maamulka guud ee golaha baarlamanka ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka guddiyada ee guriga ummadda iyadoo fadhigaasi uu jirgudoominayay guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan suleymaan mihir cali fadhigani maanta waxaa ajaandaha ugu jiray darsaadda dib u akhrinta mashruuca xeer ee asaaska sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada oo baarlamanku ansixiyey 26-kii bishii hore ee noofambar xukuumadda waxaa fadhigani uga qayb qaatay wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaranka xumad maxamed diilig iyo xogeeyaha guud ee xukuumadda maxamed xasan cabdulaahi kadib markii aan looga dooday ayaa wasiirka shaqada iyo istaageersiga qaranka iyo xildhibaanadu waxay isla ogolaadeen wax ka bedelka mashruucaasi xeer ee laga hameeyey la dagaalanka cudurka siraaga waxaa maanta laga soo gabagabeeyey xarunta macadka qaran ee maamulka dowladda loo yaqaano ilab qoqoraysi ku saabsan kaalmada dhinaca maskax ahaaneed dadka iyagu qaba cudurka qarnigan ee siraaga qoqorarsigani waxaa soo qabanqaabisay xoghayntay fulintii la dagaalanka cudurada sidaaga qaaxada iyo kaneecada waxaana ay kala kaashatay ururada ka shaqeeya kaalmada dadka wasiibo cudurka qarnigan ee sidaaga gabagabadii qoqorarsigani waxaa lasoo bandhigay codsiyo kala duwan oo lagu xoojinayo kaalmada la siinayo dadka iyaga u wasiibo cudurka qarnigan ee sidaaga la dagaalanka cudurka sidaaga dalkani jamhuuriyadda jabuuti waxaa maanta laga soo gabagabeeyey toddobaadka qaran ee lagu magacdaray wargelinta iyo wacyigelinta cudurka qarnigan ee sidaaga
ashi jira idoo laga hadlayay qaabkii ay u dhaceen wacyigelinta toddobaadkan qaran ee la dagaalanka sidaaga ayaa maanta lagu qabtay xarunta xogreynta fulinta la dagaalanka cudurada sidaaga aqaaxada iyo kaneecada waxaa shirka si jira id ka hadlay xogeyaha fulinta ee koortaga sidaaga aqaaxada iyo kaneecada mudane cumar cali ismaaciil iyo dr maxamed cabdulaahi gulaan iyo ismaaciil suge isla dagaalanka cudurka qarniga ee sidaaga ciidanka jandarmariga qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey aqoonkorsiyo ku saabsanaa koortaga cudurka qarniga ee sidaaga waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xerada ku taalla abeka vantua ee sheekh muuse munaasabadaasi waxaa daadiyinayay korleel cabdi boqore xasan taliyaha ciidanka jandarmariga qaranka ee jabuuti hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu ka dalbay korleel cabdi boqore xasan dhammaan ciidanka jandarmariga qaranka gaar ahaan xafiiska dhinaca caafimaadka qaabilsan in si aada loola dagaalamo cudurka qarnigan ee sidaaga waxaa kaloo korneel cabdi boqore xasan uu ka warnay dadaalka xukuumadda jabuuti iyo wasaaradda caafimaadka ugu jirto koortaga cudurka qarnigan ee sidaaga waxaa kaloo loo qabtay wacyigelintaasi qoysaska ciidanka jandarmariga qaranka wasiirka faafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha iyo weysgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda mudane cali cabdi faarax ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan xagga ciyaaraha dhaqanka kasoo jeeda mashruuca tartankaasi ayaa loogu talagalay in lagu badbaadiyo oo dib loogu soo nooleeyo ciyaaraha ka soo jeeda xagga dhaqanka waxaana soo hindisay ururka nabad yacaano oo la kaashaday wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka xarunta cilmi baaris ee jabuuti ee seexd iyo xafiiska ururka qaramada midoobay ee unesco ee uu ku leeyahay jabuuti waxaa tartankaasi uu ahaa mid la dhaqaajiyey toddobadii bishii rabyay ee sanadka 2007 haatan sii dabayaqaysanaya waxaana ka qayb qaatay dad iyagu xiisay
iyo ciyaar dhaqameedka oo tiradoodu ay dhan tahay 100 qof oo ugu ka kala socday caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa tartankaasi oo ka socday xarunta Galeri Goor ee caasimadda Jabuuti ku taala ciyaar dhaqameedkaas ay ku kulmeen muddadaasi waxa ka mid ahaa ciyaarta bubka Riyakarnis iyo shaha munaasabadda gabagabada waxa uu joogay gudoomiyey wasiirka warfaafinta dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax mas'uuliyiinta ururka nabad iyo caano iyo mas'uuliyiin kale dadkii ku guuleystay tartankaasi dhaqameedka ee lagu qabtay xarunta Galeri Goor ayaa wasiirka warfaafinta mudane Cali Cabdi Faarax uu gudoosiyey abaalgudyo kala duwan oo mas'uuliyiintaasi nabad iyo caano ay kala qayb qaateen dadkii halkaasii lagu mutaysiyey abaalgudyada kala duwan ee dhaqameedka loogu talagalay dadkii uu ka soo qayb qaatay muddadaasi uu ka soconayay xarunta Galeri Goor ee ku taala caasimadda Jabuuti gaar ahaan darka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jabuuti dalka Soomaaliya 8 qof oo ka tirsanaa qoysmida ayaa ku dhintay habeenkii xalay dagaal culus oo ka dhacay caasimadda Muqdisho ee waddanka Soomaaliya waxaana dagaalkaasi u dhaxaynayay ciidamada Itoobiya oo taageeraya kuwa dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa ka soo horjeeda joogitaanka ciidamada Itoobiya 8 qof ee ku dhintay xalay caasimadda Muqdisho waxa ay deganaayeen deegaanka Suuq Baad ee caasimadda Muqdisho dalka Kenya tirakoobkii ugu dambeeyay ee ka soo baxay bu'aha xagga ciidanka booliska ayaa waxaa lagu sheegay ugu yaraan 194 qof inay ku beenteen qalalaase gacan ka hadal wata oo ka dhacay caasimadda Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi Kenya kadib markii madaxweyne Mwai Kibaki lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay codbixintii xagga madaxtinimada madaxweynaha Kenya ayaa maanta warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisu ay ka hortagi doonto waxa uu ku tilmaamay nimanka waxa uu dhimaya nabadda waddankaasi Kenya dowladda Mareykanka ayaa cambaareysay qalalaasaha ka tagay waddanka Kenya waxaana Mareykanka ugu baaqay madaxweyne Kibaki iyo hoggaamiyaha mucaaradka waddankaasi Kenya Raila Odinga inay ka wada shaqeeyaan dib u soo celinta nabadda Kenya hoggaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa ummadda Kenya ugu baaqay khamiista soo socota in loo soo baxo socod nabadeed oo lagu soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay ku shubashada ku shubtay madaxweyne Kibaki codbixintii waddankaasi Kenya tan iyo 7-kii bisha December waxaa dalkaasi Kenya ka sii soconaya qulqulladaha iyo rabshadaha xooggan ee hormoodka ay ka yihiin dadka taageersan musharaxa mucaaradka ee codbixintii madaxtinimo laga guuleystay Master Odinga qulqulladahaasi waxaa ku dhintay sida la xaqiijiyay 194 qof kolkii ay isku horimaadeen ciidamada ilaalada amniga oo iyagu isticmaalay qiiqa sunta ee dadka ka ilmeysiiye iyo weliba rasaaso xabada ah oo lagu ahaay dadka iyagu qulqulladahaasi wada iyagu wadooyinka iyo magaalooyin kala duwan dabo geliyey wadooyin kale isku soo baxay iyagoo markaasi cirka gacmaha u taagay oo qalab kala duwan gacmaha ku wata dadkaasi waxaa sii xoojiyey oo rabshadaasi ay ku sii xoojiyeyseen markii shalay gelinkii dambe shaaca laga qaaday natiijooyinkii iga soo baxay doorashadii madaxtinimo ee dalka Kenya laga qabanqaabiyey taasoo muujisay in guushu ay u soo hoyatay Mwai Kibaki waxaana guushaasi Mwai Kibaki ay u tilmaamaysaa inuu hawsha iyo isaga ay ka dhamaanaysay uu dib ugu bilaabo waxa uu dhiiga isagoo shaaca ka qaaday in natiijadaasi ay ahayd mid shaaca laga qaaday oo si cad markaasi ay u soo bixin taasi oo la isku khalday si tuugaana loogu shubtay xisbiga oo madaxa ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Kenya hawsha ka dhamaanaysay oo dib markaasi hawshiisi oo dib ugu noqon doona kolkii loo dhariyay maalintii shalay gelinkii dambe qulqulladaha iyo kaadoonada ayaa ku sii fiday xaafadaha kala duwan ee caasimadda Nairobi iyo magaalooyin ku yaala galbeedka waddankaasi waxaa la sheegay qulqulladahaasi inay ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalada amniga ay iyagu markaasi rabshado kala duwan ay isku horimaadeen dadka iyagu ku sugnaa caasimadda iyo gobollada dhinaca galbeedka ee ku yaala dalkaasi Kenya madaxa guddiga goobjoogayaasha ururka midowga yurub ee ka socday ayaa isagu walaac ka muujiyey xiisadaha qulqulladaha ee saameeyay dalkaasi Kenya madaxweynaha dalkaasi Kenya ee haatan ku guuleystay doorashada madaxtinimo dalkaasi laga qabtay iyo loo dheereeyay sidii xilkaasi uu sii hoggaamin lahaa muddada dhowr sano ee soo socota dalka Pakistan waxaa shir ku xigay oo soo galay in dib loo dhigi doono iyo in kale doorashooyinkii hadda baarlamaanka oo ku beegan 8 bisha Janaayo ee soo socota xisbigii hoggaamiyihii la diray Benazir Bhutto ayaa tilmaamay ka soo horjeeday in dib loo dhigo codbixintaasi xagga baarlamaanka hageystiisa Nawaz Sharif oo ka mid ah hoggaamiyaasha mucaaradka waddankaasi Pakistan oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaare ayaa Nawaz Sharif waxa uu sheegay isaguna in uu diidan yahay
in dib loo dhigo warbixintaasi xagga baarlamaanka oo ku beegan caadiyan 8 janvier. qorshaha ku saabsan in dib loo dhigo codbixinta xagga golaha baarlamaanka iyo tamaamul hoosaadka ay tahay xiisadaha iyo xamaasadaha kacsan ee ka dambeeyey dibkii loo geystay haweeligii mucaaradka dalka bakistan madam benazir buuto codbixintaasi ayaa ku baaqneyd in la qaabto 8 janvier ee sanadka cusub. waxaa xubnaha xisbada mucaaradku ay shaaca ka qaadeen in ay diidan yihiin in dib loo dhigo doorashadaasi xagga golaha baarlamaanka, taasi oo wargeysyadeena ay si weyn uga hadlayeen dalkaasi bakistan kuwa ka soo baxa, waxaana xisbada mucaaradka dadka iyagoo taageersan isku soo baxeen goobaha wadooyinka ee ku yaala caasimada islaamabaad ee dalkaasi bakistan. codbixintaasi oo ku beegnay in la qabto 8 janvier waxaa la hadalhayaa in muddo 4 toddobaad dib loo dhigi doono, ilaa inta ay wax iska bedeli doonaan xiisadaha siyaasadeed ee wadankaasi ka taagan xisbiga bulshada ee dalka bakistan ee BBB ee madaxa ay ka ahayd benazir buuto ayaa maalinta shalay waxaa si rasmi ah xilkii xisbigaasi loo dhiibay wiilkeegii bilaawal sadeed oo daliisu ay tahay 19 sano. waxaa nawaas shariif isagoo uu sheegay ninka mucaaradka dalkaasi bakistan in isaguu diidan yahay in dib loo dhigo doorashadaasi loogu talagalay in la qabto 8 janvier ee fooda ee lagu soo haysa. waxaa dadka iyagu markaasi ku sugan dalkaasi bakistan ay sheegeen in talaabadaasi ay tahay mid dowladdu ay ujeedooyin kale ay ka wadato oo taasi ahayd mid cadaalad aan ku fadhin. waxaa xisbigaasi uu isaguo doonayaa ee BBB lagu magacaabo kulan fadhi hawleed oo ay kaga xaajoon doonaan arrimaha ku aadan dibadhigga doorashadaasi. qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal, warbixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dowladaha waad kala socoteen telefishinka Jabuuti satellite-ka iyo dab aan aaladda internet-ka. warka habeenkan caawa waxa uu ahaa warkii ugu dambeeyey ee sanadka 2007. waxaan rajaynaynaa insha allah in habeenkan isku yimi doono warkan la mid ah haduu rabbi inuu aqbalo. inta ka horeysa daawadayaal dhammaantoodaba aniga iyo boos iyo dhammaan farsamayaqaanada inu soo gaarsiinayo sawirada iyo codadka habeenkan caawa waxaan rajaynaynaa sanad wacan oo wanaagsan iyo dhammaan agaasiinka iyo shaqaalaha golaha radioda iyo telefishinka jamhuuriyadda Jabuuti. waxaa la socon doontaa habeenkan caawa sida hore aan idinku sheegayba 9:00 marka ay tahay haduu rabbi aqbalo. khudbadda ama warbixinta madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Gane oo ugu talagalay munaasabadda bilowda sanadka cusub ee 2008. sanad wacan oo wanaagsan.